bixisa warkiisa meel sugatee ayay tiri bankigana ha la boobo banaankana ha la boobo iyadaa ka waalanba islaantii diibaan ku caanashatay caqalka ka dhigtay iyadaa ka waalan hadaa maqlaysaa waxa islaantii ood weyne ii dubtay 1500 sabaayada waxay dubtay 170 sabaayada iyadoo caraysan inaan dastuurka laga tallaabsan commissionka maanta jooga iyo muusaha maanta jooga waxay la kulmeen the wrong time the wrong place and the wrong qabiil qabiilku maaha qabiilkii la degu iyo ciidda galay habaryaris qabiilku maaha gabdoon iyo isxaaq iyo cali siciid iyo bandare iyo shukri iyo xaji saalax iyo sugulle iyo muuse carre iyo qabiiladii aad taqaaneen maaha qabiilka maanta waa hal qabiil hal degle hal afna ku hadla hal gacanna ka hadla oon caaqil iyo sultaan iyo xisbi iyo oday midna tala ka qaadanayna ee tala ka qaadanaya go'aamada afka ka soo baxa commissionka iyo ta madaxtooyada sidii reeri hore 3 iyo 7 sano somaliland dhismayd subax reerka garxajis uu kursi ka doonayo maanta ayn weliga taariikhda lagu maaraa waana beenaale ninka idi habeen baynu tartanno kursi baynu doonayna waa beenaale kadab jahada ka khalsanayd waa laba mid inuu indhalaa iyo inuu beenaale yahay nin siyaasi cidda kursi uu dooni karaa faysalna uu dooni karaa laakiin beel ahaan mayna kursi doonayn reerka garxajis la ilaa kursi doonayay ma jirin taariikhdana lagu maaraa nin siyaasi wax doon dooni karaa qaar baa xamar tegaya qaar baa hargeysa tegaya qaar baa jigjiga tegaya qaar baa xisbiya samaysanaya qaar baa iminka damac qaldan leh laakiin maynaan diyaar u ahayn kursi hadaa maqlaysaa tii waxay kaliftay markaa inaynu kaadharkii ugu badnaa somalilan inagu gacanta ku qabanno aynu ku qabanno inan ka yara 16 jirkii isagoo cadhaysan buu hadalka musabixii kasoo hadlaya uleeyay wuxuu leeyahay ma maqlayni indhaha lagu gelayaa buu leeyay islaantiiba cadhaysan bay soo gelaysaa wuxuu leeyahay meel maqlay waa telefoonada ugu badan imkay soo gelaya saan muxuu leeyay indhaha lagu gelaya saan indhuu maxay tahay say ka odhanaysaa indhuu waa dah lagu shubto waa musuq maasuq mataasaynu yeelna hadaa maqlaysaa mataasaynu yeelna aragtay taagan iyo filosofiga taagan marka dadka maanta jooga waxay marayaan darajadii ay habar awal kursiga ku doonaysay darajadii ay habar jecla kursiga ku doonaysay ee inanta yaree reerka u shaqaysaa tirikotakaygi dollar gabadhaan u shaqeeyay axmed siraanyo ku shubta dal iyo dibad waal iyo mirqab loo kala garan waayay ee ay berweynta habar awal u fadhiisan weyday ee dal walba u fadhiisan weyday waana damaca raadinta kursiga ee diyaarka loo yahay biyo sare tegayna waa la sugayaa waa mawjad iyo daad socda sidaa daraaddeed waxa uu muuse doonayo waxaynu doonaynaa ka muhiimsan dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo shacbigeenna iyo maatideenna saaka usoo diyaar garowday kursi ee ummadda somalilandna ay la waafaqday ee 80% shacbiga reer somalilan ay isbeddel diyaar u yihiin cid hor istaagi karta oo walaa commission leh walaa muuse leh wadaa hadal kaahin ka soo baxa iyo hadal samaale ka soo baxa iyo hadal muuse ka soo baxa midna saameyn ku yeelan maayo mid allah la mid saameyn ku yeelanayo inay kaahin wax yiri muu dhalan ninkii qasab naga ka qaadi lahaa anaa kule muu dhalan qasab diyaar ma lihin kibirka iyo hadalka aan meel loo dayin ee doqonnimada ku salaysana muuse biixii iyo agtiinu ka soo baxa anagu se doorashaanu ku qaaday hadaa maqlaysaa doorasho ayaanu ku qaadaynaa cod baanu ku qaadaynaa diyaar garow baanu ku qaadaynaa isbeddel jibaysan oo mawjadiisa iyo baawarkiisa iyo lacagtiisa iyo qarashkiisa iyo ololihiisa iyo juhdigiisa iyo samirkiisa 3 iyo 7 sano maraya ayaanu ka hortaagannay kadinka madaxtooyada kiisa naboobi lahaa hooyadii may dhalanin tii dhalilayna may dhalan abiyii hooyadiina ismay guursan qabiilku ka dhalan lahaana dunida laguma abuurin sinjiga iyo qowmiyaddu ka noolaan lahaana adduunka laguma abuurin taasaan ku leenahay ninkii naboobi lahaa ee bakhaar dayacan aayar albaabada intuu gurto bagaashka guranaya
الدنيا ده صعب كمان معها سلطان أحمد ما تريو عاقل أحمد تريو حسبي أحمد تريو لكن الدنيا ده صعب كمان نوالا قبيل كأو كذا شيء يقوم كأو كذا شيء إيه نيشن كأو كسر تشيدو إنه لورن بابي إنه أمريكان يهي ولا إذا قرر ما يسوق نك ساكا نورانا يا والله يدين بابي دارش ميدان هيدين الباب كايدين كاب بنان كاتالان نفتي سو بينو شيخ إلا الرياضان إلا الساحة داكو الرئيسة تاسانو دلان وهي عد كيدي يد مقراضية ديدي يهجنده هيدي يبرسس كيدي انتو بواد ديار باب نمعنا مصمعيو إنا تراسقاشم كنا عد بانكا غوهر ريا إنا اندت تراهدو إنا لغت تراهدو إنا مدح تراهدو معنا هدون تبو سمي باب وباب ديبو دع وديبو دع بلان لغا بحاوا بلان لغا بحاوا iyalla isama hin wixii laga helanaya laga qaylinay anuu ka caban maayo wixii halka ka soo baxaa walaalanka cabanay sideed baan la dhasho haddii sideed u dhintaan hantida hargeysa ugu badanna waa leeye haddii sidii siyaad iyo koob iyo sagaashanki loogu soo noqonayo oo loodhanayo ma diyaaradii siyaad mar labaad soo noqotay anagu ka caban maayo ilaahay hortiisa dadweynaha waxaan uga dhaaranayaa inaan diyaar ahay annaga iyo intaanu dhalanay bedel baan ku xukumanno waa dhimanayna dadka kana cadisha daaraha aanu adduunyada ku leenayna hadday dumi waayaan ilaahay baba la laabayo kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika dhul jalaali walikraam laakiin diyaar umanihin doqonnimo diyaar umanihin waxa weeye wax aa kayru dastuuriya diyaar umanihin waxay ummadda ku ballantay waxa ku qoran oo ummadayada 33 sano cashuurta lagaga qaadayay waa nidaamka dimuqraadiyadda ee doorashada leh kaara ma wadanno qasab ma lihin kursigu waa qasab ma lihin codka shacabiga ummadda isbeddel doonka reer Soomaaliland baanu magan ugannay codkayagaanu magan ugannay qarashkayagaanu magan ugannay jeebkayagaanu magan ugannay dastuurka Soomaaliland ee tacab iyo dhiig iyo ragba naga galeen baanu magan ugannay oonu marti ugannay oonu leenay codka Soomaaliland ayaan google iyo marti ugannaa kalsoonideedana waanu qabnaa 99% laakiin kiina boobi lahaa dalku ka dhashay weli lama sheegin dunida kuma soo biirin 149 dowladood weeyaanow dunida kuma soo biirin dalku ka dhalan lahaa taas aan idinku dhaaranayna idinku kuma idaan dhaaranay oo wallaahi ya oo billaahi ya tallaahi ya ee dalka xukumaya halkuu xukumaya xalkee la xukumaya miyaydaan la soconaynaan cirrid iyo cadde gudubo reerkan xukumin oo reerku saaka iyagu is xukumo qadiyadoodu xukunto dareenkoodu xukumo shucuurtoodu xukunto حق يا بعض الخير كلا قرنا يا الحكومة من نمط هذا الحكومة أرك تدو هذا الحكومة وحي قال هذا كوميشن كاك صباحا الحكومة ده كاك صباحا ووح لجهة لي رسالة تجا معلومات كسر مال الله كل قاعد له حبك يلي ميزان كل قاعد تقول له حبك يسوي هلي ميزان كداود يا كينا سلطان مدر يا كسر الدين تي عقل الذي يجد دنا وحبك يسوي هلي ميزان لكن لح قبل يا شن قبل شعب كيد الجنا كل بالبوح حكاه شان nin oo nanin ka kala wax wax ka siin anagu sawan idin ku dhaartay inaanu diyaar unahay macluumaadka ka soo baxay diyaar baan unahay laakiin ma aqbalayno u yeeli miyo taqoonimo iyo hadalka lala soo fadhiisto hal mid baa inagana inoo taala walaalayaal aragtida inaga inoo taala waxa weeye haddaynu nahay bahda isbeddel doonka iyo beeshan caaqalka u hayna inaan waqtiga idin kaga lumin hadalada muusabiix nin ay saaxiibihiin ayaa weydiiyey oo yidhi maxay kaaga badnayd 18kii May inaad tiraahdo heshiiskii baan ka baxo rag baan xidhayaa wixii 25kii August ciidankii jabay baan iskaga duwayay 27 baarlamaan oo xildhibaan meesha u fadhiya xaafadano iyo inta kalena iyaga wato uu aad iyo buuqaan iska diidayay wiig halaga gabsanaadaan ereyga almacnaw 300 ciidan oo ka xidhan oo maxabiisa iyo kumanaan aakhira ka jooga iyo 150 gaari oo ahayd libaaxii dagaalka Soomaaliland ayaa musabbixii been laga qaaday marka waa inuu erey idin ku tuuro wuxuuna ka hadlayay khudbad sanadeedkii labada gole ee baarlamaan maranka ku oran maxabiis baa xidhan si ay idaan isu weydiinin 25kii August iyo waxa weeye 300 maxabiis oo saraakiil badan oo ka xidhan iyo meydka ciidanka Soomaaliland ee haddu cuntay iyo 130 gaari
أي أريجانو تورا يال هبابين تا هذا الكوساكا يدي مصدق الكوميشن معها ريفيري بيا لا سمعنا لأن هداني ريفيري لحينا تاني ولا بقى هالكو حكومة هي سقى ويا لو خدك عجارة جنرال عيديد أنا وخدك هيك كاتكي سيد الله حريق أنا وأنا قلنا هيك هدان قري أولينون دستور أولينون كوميشن أولين وعد لك كلا سارتان يجرين عيدنا قلنا علي مهدينا قرلة عرفنا قرلة موسى نقرلة طبعا غلا يسان شنر اللوح تاني نقرلة اللي بعنا قرلة شنر الأوفور هنا قرلة تتكو وغوضة قرلة نوال با هل كو حكومة يوا قرانا يا حديث كوميشن وجرو او اي دولة دي جرتو ما يهين بركي كوبات بلاك السوريغي وابيشن بشي دي بيني كو جرنا تولاي وعيني مكا قرينو وصمت بوحاية نقونا يسا ما لنتي كوميشن كو كودا واقعي اسلا كوميشن كاينو ساكا كسو غينا وحقل دان وحو كوميشن كو قلافطي قلالاسي هي فوضة دي سومالي لانكا دعوي وحانا